وحان أرضيا وأرضيا دكسي ذو آذى. أعوذ بالله الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واحد دقيقة دونا مع دقيقة بيولوجيا فصل كسر دحاد عند دقيقة دونا واحد نكبر عبد دونا عشر كلاية قانا محاناني سي عشر كلوه الرئيس تعدي وحلاية قانا ماماليس ماميليان ماميليان سيركوليشن سيركوليشن عند كبر عبد دونا هذا واحد نسمع ماميليان سيركوليشن كم هذا لا يوم حوا الناس ليه ده يهابيس كدي بوريجا هذا ماميليان سيركوليشن سيستمكو وحكو كمية نمبر وان أفر صدح قيود وين قيت ورس حلاق أنا محاي بلارد فصلس بلارد فصلس قيت هذا حلاق أنا وحلاق أنا محاي وبلارد ديجي قيت هذا حلاق أنا محاي هارت ووني وحنا ما ميليان سيركوليت سيستمكو وحيك كوبين محاي صدح قيود وحلاق أنا محاي بلارد فصلس بلارد يا هارت بلارد فصلس كا waxa loo yaqaan waa xididada dhiiga qaada waxa loo qabiyay saddex qayb saddexan qayb waxa loo qabiyay maxay waa artery waa artery iyo venous iyo capillaries capillaries artery waxa loo yaqaan waa halbowlaha venous waxa loo yaqaan maxay arooraya capillaries kuna maxay waa tiftaafyada hadaa waxa loo yaqaan blood blood ku dhiig isku qabiyay maxay isaguna soo kala wax isku qabiyay saddex qaybood isku qayb maxay saddex qaybood qayb loo yaqaan maxay blood cells unugyada dhiiga blood cells unugyada dhiiga iyo qayb loo yaqaan maxay plasma plasma cells iyo qayb loo yaqaan maxay platelets kuwa dhiiga xinjireya platelets kuwa dhiiga xinjireya platelets kuwa dhiiga xinjireya haartiga isaga waxa loo yaqaan maxay waa the bomb of the water waa bombing the blood waa wadnihi ama ishinkiid turi dhiiga waa bombing of blood ag maxaan oranay mammalian circulatory system waxaan u qaybnay saddex baan u qaybnay waxa loo yaqaan blood vessels iyo waxa loo yaqaan maxay blood iyo maxay heart blood vessels waxaan oranay maxay waxa loo qaybiyaa saddex qaybood waa artery waa halbowle venous iyo aroore iyo maxay capillaries oo tiftaafya waxaan saa blood dhiig wuxuu kala baxayaa saddex qaybood wax la yaqaan blood cells plasma iyo maxay platelets waxaan saa heartigu waa maxay isagu waa jiinka tuura maxay dhiiga hadaba marka laga hadlayo qaybaha hore marka ka hadlayo dhiiga hore ina soo dhiganay waxaan ka hadlaynaa maanta xalay qaran maxay heart waxaan ka hadlaynaa maanta wax la yaqaan maxay heart heart waa wax maxay waa maxay waa organsa waa xubin xubintaasi waxay ku taalaa centerka dhexbartalaha centerka ku taalaa waxayna xigtaa maxay dhinaca leftiga waxaana ka hooseysaa waxaana ka hooseysaa waxaana ka hooseysaa sternumta laftaas ka arkay ka hooseysa weeyahay wanu wuxuu ka kooban yahay haartigu wanu wuxuu ka kooban yahay wuxuu ka kooban yahay afar chamber wuxuu ka kooban yahay afar chamber afar xamu ka kooban yahay upper chamber iska kuwa sare upper chamber iska xananka sare waxa loo yaqaan maxay arteries waxa loo yaqaan maxay artery lower chamber iska lower the lower chambers the lower chambers the lower chambers waxa loo yaqaan maxay ventricles waxa loo yaqaan maxay ventricles ونوح كله حلاق أنا محي فالفس ونوح لي سوق أنا محي فالفس وهي هي وحنا نمبر وان
wadnuhu waa maxay waa xubin ku taala maxay santarka dhexbartanlaha jidhka ku taala waxaana ka hooseysaa maxay sternumta laftaa loo yaqaana maxay lafta sakaarka waxaanse haartigu wadnuhu kooya maxay afar khan ama afar qaybood labada sare waxaa loo yaqaana maxay artery labada hoose waxaa loo yaqaana maxay ventricles sidoo kale waxaan wadnuhu loo yaqaana maxay valves valves waxaa loo yaqaana maxay waa kuwa marna furaya marna xiraya haddaanu soo noqonno garam ahaan sawirkan qaab ismeed ku soo noqonaysaan waxaan aanaa kuwan qaab ismeed ku saayay tusaale ahaan oo kale waxaan aanaa kuwa sare waxa loo yaqaana waa atrium taas waxa noqonaya maxay waa right atrium kan waxa noqonaya maxay left atrium kan waxa noqonaya right ventricles kan waxa noqonaya maxay left ventricles left ventricles xididka wadnaha ka baxaya weyn xididka ka baxay wadnaha ee jirka tagaya qayba jirka tagaya waxaa loo yaqaana aorta hadaba aortuhu waxaa ku dhaca wuu sii qaybiya markuu sii qaybiya wuxuu sameeyaa xiido yaryar oo loo yaqaana maxay artery xiido yar loo yaqaana maxay artery waxaan odhanaysaa xididkan kale imaanaya jirka soo geliya xididkani wuxuu ka imanaya maxay jirka oo wadnuhu soo geliya waxaa loo yaqaana maxay vena cava waxaa loo yaqaana maxay vena cava vena cava waxaan odhanaysaa xididka ka tegaya maxaana chamberska ka tegaya maxaana wadnaha ka tegaya maxay right ventriculeska ee tegaya sambabka waxaa loo yaqaanaa pulmonary artery artery pulmonary artery waxaa loo yaqaanaa maxay pulmonary artery waxaan odhanaysaa xididkan kale ee soo gelaya wadnaha ee wada dhiigga oxygenta leh waxaa loo yaqaanaa maxay pulmonary vein pulmonary pulmonary vein pulmonary vein waxaa odhanaysaa inta markaa imano kun waxaa loo yaqaanaa valves waxaa loo yaqaanaa maxay valves haddaba valveskan waxa la mid kasta nooc u leeyahay valveska u dhexeeya maxaa loo odhanay lefti atriumka iyo maxaana iyo lefti ventriculeska waxaa loo yaqaanaa maxay bicapsial valve bicapsial bicapsial valve kan waxaa loo yaqaana maxay tricapsial valve tricapsial valve tricapsial valve tricapsial valve waxaa jira valves kale oo maxaana pulmonary artery ama pulmonary venous ka xira oo loo yaqaana maxay pulmonary valves waxaa loo yaqaanaa pulmonary valves pulmonary valves pulmonary valves waxaan aanu wuxuu leeyahay maxay afar qaybood afarta qayb waxaa loo yaqaanaa waa left atrium iyo left atrium iyo left ventricles waxaan saa right atrium iyo right ventricles waxaan saa xididka wadnaha ka tiga jirka tiga waxaa loo yaqaanaa maxay aorta ka jirka ka imaadee wadnaha kusina waxaa loo yaqaanaa maxay vena cava waxaa odhanaysaa xidid ka imaan xidid ka tegaya sambabada ee dhiigga bil oxygenta qaadaya waxaa loo yaqaanaa pulmonary artery waxaa odhanaysaa xididka maxaa odhanaya ka tegaya maxaa odhanaya lefti ventriculeska ee tegaya maxaa odhanaya ka imanaya jirka ee ka imanaya sambabada ee imanaya wadnaha waxaa loo yaqaanaa maxay pulmonary vein the right side heart dhinaca midiga wadnaha waxaa laga helaa dhiigga bil oxygenta waxaa laga helaa maxay deoxygenated blood deoxygenated blood waxaa odhanaysaa right sideka left sideka left sideka dhinaca maxaa laoanay bidixna ee wadnaha waxaa laga helaa oxygenated blood oxygenated blood
waxa laga leeyahay oxygenated blood wayay waxaan kalaana maxay wadnuhu wuxuu leeyahay waxa la yaqaan maxay valves valvesku maxay qabanayaan waxaan sa valvesku waxay qabtaan maxay waa prevent the blood back waxaan samaxay falfisku waxay ka hortagaan dhiiga dib ugu soo noqonaya maxay wadnaha falfisku waxay ka hortagaan maxay dhiiga ugu soo noqonaya maxay wadnaha baayahay waxaan ana kala maxay waxaan sa pulmonary artery pulmonary artery waxuu qaadaa maxay deoxygenated blood wuxuu qaadaa deoxygenated blood wuxuu qaadaa maxay deoxygenated blood wuxuu qaadaa maxay dhiiga bil oxygenta wuxuu ka qaadaa maxay from the right ventricles to the lungs waxaan samaxay pulmonary artery wuxuu qaadaa maxay dhiiga bil oxygenta wuxuu ka qaadaa maxay wadnaha qaybtiisa maxay midig right ventricles ka qaadaa wuxuu nagaa maxay lungs ka waxaan sa pulmonary halonay fin pulmonary fin pulmonary fin pulmonary fin waxa samaxay wuxuu qaadaa maxay carried oxygenated blood from lungs to heart waxa samaxay pulmonary finku wuxuu qaadaa wuxuu soo qaadaa maxay dhiig oxygenta leh wuxuu ka soo qaadaa maxay sambabada wuxuuna keenaa wadnaha gaar ahaan wadnaha wuxuu keenaa maxay left ventricles ka gaar ahaan wuxuu keenaa left atriums ka wuxuu keenaa maxay left atrium wuxuu keenaa maxay left atrium waxaan oranaysaa aorta aorta waxa maxay waa carried wuxuu qaadan maxay deoxygenated blood wuxuu qaadan maxay dhiiga oxygenta leh wuxuu ka qaadan maxay from left ventricles wuxuu ka qaadan maxay left ventricles ka wuxuu geeyaa maxay to the body jirka geeyaa wuxuu geeyaa maxay jirka waxa oranaysa vena cava waxaan sa maxay waa carried wuxuu qaadaa maxay deoxygenated blood dhiiga bil oxygenta deoxygenated blood from wuxuu ka soo qaadaa maxay body jirka to the wuxuu keenaa maxay to the right atrium waxaan oranaa maxay wadnaha marka loo qaybiyo laba qaybood dhinaca bidix dhinaca midig waxaa ku jira maxay dhiig bil oxygenta wadnaha marka laga dhinaca leftigana waxaa ku jira maxay dhiigii oxygenta lahaa waxaan sa valvesku waxay faa'iidada maxay waxay ka hortagaan in dhiiga
ودي بوكسن والله ما حي وضنها وحنس بولمونري أتريمك وحنا قاعد ديجا بلوكس تشينتا وحنا قاعد ما حي رايد فنتريكليسكا وحنا جاي ما حي لانجاسكا وحنس ما حي بولمونري فينكو وحنا قاعد ديجا بلوكس تشينتا له وحنا كسر قاعد ما حي لانجاسكا وحنا كنا ما حي رايد أتريمسكا وحنس أورتا وحنا قاعد ما حي ديجا بلوكس تشينتا له وحنا قاعد ما حي وحنا قاعد وضنها قريب سبده رايد فنتريكليسكا وحنا جاي ما حي تشيركا وحنس ما حي فينك هافا wuxuu qaada dhiga blocks jiinta wuxuu ka soo qaada maxay jirka wuxuu keenaa wadnaha qayb sare qaada maxay right atrium inan aqoon koror sado dalkayga anfacay dadalkii la yimide allah yaa igargaar amin amin ilaahay